بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله الكسو دوادا الواد قروح شانل وان إذين سلامي ميل والبو أدوني ذيك جوكتان يحلي والبو إذين تهاي أد أيان إذين سو دوينا دمانتين وحان إذين لا كسو دوادا شانل كينا كسو دوادا قلبي فرن هذا أمهات سنتين دير قلنتين ولا لا عسب channel كوكوسو بير سيدة سبسكرايب تاو يوكو سارتين سو نواد ايان اذين لاي ولا لا دو فيديو غان فيديو غي كوغوري ويا اما channel كمرك وغوري سو بوقني سو تحاكو لاي سو نوو هدا ويل سبسكرايب دين فضلا سبسكرايب دي غنباليل كتاو سيد فيديو والبعسب وكوكوسو نعو غنباليل كوحو آتي آد مهم وغيا ان آد سبسكرايب صح سارتي ايو channel ك انو عادينا يا سيدو كليتا اذيغان كا عاوينا يا فيديو والبو سيدو وكوسو غارو اما او اركتيت هدي اد غنباليل كفورانين فيديو اسيغو سدح بري كهر او كوجيرو ايا اركيسا مركا ان شاء الله كو دادالا غنباليل كان انا ايلوبين اسحابتيدا ان سيدا وجدين ما انتو حاوطا الاب هي وبدن وبدن ابايا ايا ايغو سو عودستي انا عاويو وحان رجينا يا انو الهي سبحانه وتعالى وداو وقدر الابتان ان شاء الله الابتان كلينا ما اهان دونتو وحياو كل بدن نوا اصو وضا لكن انت ام مشغولين وحان روا انتان انت كسي بلاوتو ان شاء الله سيدو كليت ابايو ين بدن او ديواتدان هيستان ويكفا ايديس دونتان سيدو كل حتى هدا اذي ديبكاس كو هيسنين واستعمال كرتا اسقرح ayaa u isticmaali kartaa insha Allah biidni laa kariim marka abaayadaas eeti iyo qof walba oo wajiga abaayadan ay tahay dhaade qawda leeyahay marka qawdka wax uu ka baabinaa haar hada leedahay uu ka baabinaa wax walba oo madow oo wajigaaga ku haray ama nabar haduu kugu reestay oo kugu dhaafay madow waxaas dhan ayuu ka nadiifinayaa marka insha Allah iso dhawaada aan idin la abaay adigana waxa rajaynaa inuu Ilaahay daawo ku dar sidoo kale tahal midna waa idin sheegayaa asxaabta ku xiran ilwaad qurux channel en hadii aad waxyaabaha dabiiciga u baahan tahay en waa in aad marka ugu horeeyo aad aaminta waa in aad yakiin sameysaa oo aad iska dhaadhicisaa in aad waxaaneeti aad heerka gaaris ama hadaa cadaan umarsanays inaad ku cadaaneysid idaa daawo umarsanays inaad ku daawo weysid marka hadaadan iska dhaadhicinin marna ma laga yaabo in aad ku daawoodid ama wax ku naqdo ileen adiga niyadaada iska marso oo keliya ayaa u sameynaysay saas darteed waxaa laga rabaa markii aad wax sameynaysid ina ku kalsoonaatid oo yaqiin wax walba waa laga yaabaa inuu ku shaqeeyo waa jirka bini'aadamka isku mid maaha laakiin adiga markii ko amin inuu ku shaqeynayo oona ku shaqeyn karin labada horta isku dar laakiin hadaa dhaad kan la miya waa iska baroweena laakiin hadaa sas dhaadid wax natiijo ma keelaysid qofka bini'aadamka waa maskaxdiisa iyo een hormoon ayaa anaga ku shaqeynaa qofka bini'aadamka hormoon ayaa ku shaqeeya hormoonkiisa haduu oo ka dhaadhicii wax oo qalad qaladkaas la soconaayo marka insha Allah sida u jeedin meeshan horta alaabta ayaan dul maraaya meeshan waxa ku heystaa waa barado baradadan id qubka ka soo fiiq waana soo dhaqay ayada ayaa meesha ugu weyn oo waxa ugu muhiimsan ee aan u baahanahay waa barado iyo caano marka waxaan sameynaa marka ugu horeey baradada ayaan hoolaaya baradada markii hoolo ayaa waxyaabaha kala dhan aan sameeyneyno aan sharxayaa insha Allah sida u jeedin hadertan baradadii ayaan hoolaneyna waxaan ku hoolayaa waa geedkan ee qaybtan yariiska ayaa ku hoolayaa waxa rawa biyaha oo baradada inaan ka sameeyo waa u jeedin hadertaaneeti waa soo hoolay sidaan waaye waa u jeedan adigu waxaa sameyn kartaa hal xabo oo yariis eh waxaa loo baahan yahay mar walbo aa isticmaalaysid inay cuseeb ahaato baradhadu way madoowaanaysaa marka ma suurtagalayso inaa wada hooshatid marka waxaa laga rabaa xoogaa yar leh inaa isticmaashid ama mid yar isticmaal aniga hadda mid xoogaa dhexdhexaad ayaa isticmaalay insha Allah marka hadertaan waxaa sameynayaa hadertaan
baradhadii ayaan inta ku soo miiraaya. Waxaan rabnaa biyaha baradhada. Hadaa dhowr qof tihiin ayaad wada isticmaalaysaan, laakiin haddii kaliga aad tahay waa inaa halka xabo kala jirtid ama gabal aad ka isticmaashid. Si fiican ugu majiiji liqaando. Waxaa fiican oo balaastiig ah inaa oo waxa isticmaashid bir ah. Tan waxaan ka cabsanaa inay iga jabto, saas ayaan u dhowraayaa. Marka hadirtaan waxaan sameynaya gacanteeda ayaa ku sameynaya. Gacantaadan waa inaa muhiim inay nadiif ahaato. Waa ujeedina umaleyna waa kana biyaheenii baradhada ahaay. Inta ayaa dhiganeyna. Meeshan waxaa noo yaala waa qoloftii aan ka miirnay matuureena wamaya matuureeni. Waxaan ka sameyneynaa scrap. Inta aan scrapka laakiin aan u gelin, marka intaa hoosha u gelin, waxa aan heesta ayaan dulmareynaa. Marka ugu hore meeshan waxaa ku heystaa aloe vera gel. Aloe veradaneyta haddaa haysanin, dacarta ama dacar ayaa la dhahaa aloe vera. Dacarteena caadiga ayaa isticmaali kartaa. Waxaa sameyneysaa geesaha ayaa ka jareysaa. Sidoo kale waa inaa maadada markaa kala jirtid, maadada ku jirto ee jaalaha ee waa inaa ka daadisid. Tiish ayaa soo qaadaysaa, sidaas ayaa ugu sureysaa. Maadadaaseti sun waaye, marka jirka biniaadanka ma u fiicno. Maadadaas inaa aa ka bixisid isku day. Marka ugu horeeya waxaa sameynayaa waji dhaq. Waji dhaq ayaa sameynaya. Marka ugu horeeyo waxaa soo qaadanayaa qaandada. Waxaan meeshan kusoo shubanaya waa baradho, biyaha baradhada ama biyaha bataatiga, qof walba sida u yaqaano, laba qaando camal. Waxaa ku dareysaa liin dhanaan, haddii liin dhanaanta aa allergy ku aheen. Ani hadda ma ku darayi because ani ma isticmaalayi, allergy ayaa ku nahay liinta. Marka waxaan ku darsanayaa bedelka liin dhanaanta, waxaa ku darsanayaa biyahan ubaxa iyo caanahan ayaa ku darsanaya. Haddii adiga liin dhanaanta allergy ku aheen ama xasaasiyi ku ahaaneynin, liinta ku darso. Liinta ayaa ka fiican, liinta ayaa ciyoob cadaan ku sameyneyso. Hadda waxaa ku darayaa caano. Waxaa ku darayaa biyaha ubaxa. Waa ujeedin, biyaha ubaxa ayaan ku darsaday. Saan ayaa isku dhex gelineysaa. Sidoo kale alaabtaaneyd waxaa la rabaa inaa marsatid xili aan qorax lahayn, yacni galbihi markay qoraxda dhacdo ayaa sameyneysaa. Qoraxda iyo alaabtan way isdiideysaa. Hadhow meeshii aad daawo ka sameyneyni dhib ayay wejiga u keenaysaa. Marka iska ilaaliya. Marka waxaa soo qaadanaysaa suuf ama maro ama tiish. Ani hadda tiishkan ayaa idinka tusinayaa. Waxaa lagaa rabaa hoos ayaa wejiga kasoo bilaabaysaa ilaa kor ayaa geynaysaa. Hoos ilaa kor, hoos ilaa kor. Waa ku masaajeyne, waa ku masaajeyne. Markaaseti waxaa ku haynaysaa 5 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Markii aa iska dhaqdid maxaa ugaleynaa scrapka. Sidoo kaleeto inta kale ma idiin tusinaya, afka ayaan idinkaga sheegayaa waxyaabo qaar oo hadda waqti xaadirkan aan rabin inaa isticmaalo. Marka inaa khasaariyo ma ahan oo aan sameeyo, oo hadhowdii waa daadinaale maadaama aniga isticmaalaynin. Marka scrapka u baahanahay, sidoo kale scrapkana waa sameynayaa. Scrapka waxaa u baahan tahay waa qoloftii aan kasoo miirnay baradhada. Waa baradhada qolofteeda. Iyo waxaan ku daraa waa bariis shiidan. Bariiska waxaa sameynaysaa bariiskeena caadi waa dhaqanaysaa. Hadaa makiina haysid makiina ku shiida, hadaa rabtid tumo, hadaa asigoo diyaar helaysidna diyaar soo gado. Qaando oo waxaan ku darayaa bariiska shiidan iyo wax yar. Sidoo kaleeto waxaa ku dari kartaa asigana liin dhanaanta, laakiin ani liin dhanaan ma ku daraayo. Waxaan ku darayaa caano. Intaan mar walba waa muhiim in aad isku darsatid inshaa allah. Scrapka waxaa logaa rabaa in hadduu wejigaaga saliid leeyahay isbuucii 2 mar, hadduu wejigaagana qalalan yahay isbuucii 1 mar. Laakiin abaayo gabadha oo qabadka leh ama dadka haarta iyo qabadka leh, isbuucii 2 mar ayaa isticmaalaysiin inta ay ka daaweysmaysiin ama niiga tirtirmayso inshaa allah. Marka waxaa soo qaadaysaa scrapkii. Marka scrapka soo qaadid, waxaa sameynaysaa waa ku rugaysaa
sidaas ayaa ugu masaajeynaysa ugu masaajeynaysa ugu masaajeynaysa mar walba kaa daadanaya laakiin istaag meesha wuji dhaqa ama waxaa istaagaysa ama banaanka ama maro isticmaal saan camal saan u qabo kadibna ku masaajey markaa masaajeysid ku masaajeysid 3 daqiiqo ku masaajey kadibna iska dhaq marka ugu horeya waxaa sameynay wajiga dhaqnay marka labaad waxaa sameynay scrub marka 3aad waxaa sameynaysa burka cadaanka burka cadka oo rootiga iyo buskudka iyo wax walba aad ka sameysano oo waxaa soo qaadanaysaa 1 qaando ah iyo sidoo kale waxaa soo qaadanaysaa 1 qaando bariis ah iyo waxaa soo qaadanaysaa 1 qaando caano ah iyo waxaa soo qaadanaysaa 1 qaando oo biyaha baradhada ama biyaha bataatiga ayaad soo qaadaysaa waa isku qaseysaa maski ahaana u marsanaysaa waxaa ku haynaysaa 15 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ilaa uu kaaga qalalaayo adiga haddii aad maskiganeeti aad rabin ama uu ku cajibinin waxaa isticmaali kartaa biyaha baradhada iyo caano iyo huruud intaas ayaa isku isticmaalaysaa insha allah ugu dambeyntiina waxaa sameynaysaa masaaj masaajka waxaa ku sameynaysaa waa biyaha baradhada iyo aloe vera gel iyo waxyar saliid saytuun ayaa isticmaalaysaa insha allah kadib waa isku qasay waa isku qasay waa isku qasay marka isku qastid oo si fiican aad iskugu qastid kadibna wejigaaga ayaa waa soo qaadaysaa biibiyo waaye marka wejiga ku masaajeyna ku masaajeyna ku masaajeyna kadibna waa iska dhaqaysaa marka iska dhaqdidna waxaa marsanaysaa ugu dambeeda aloe vera gel kaligeeda marsan kartaa saliid saytuuna marsan kartaa saliid qumbaa marsan kartaa ama kareemyada adiga aad isticmaashid oo ku anfacaayo ayaad marsanaysaa wejigaaga markii aad maski ka dhameysid ama wax aad marisid kadib aad wejigaaga dhaqdid qasab waaye in aad marsatid saliid ama kareem wejigaaga haddii kale ciladii aad daaweynaysay haddana way kugu soo naqanaysaa marka insha allah waxaa rajeynayaa inaan ii faa'iideeyey insha allah waana soo wadaa si kaleeto oo wejiga loo xanaaneyna loo nadiifinayo abaaye waxaa rajeynayaa adigana ilaahay inuu kaa baabi'iyo oo wejigaaga nadiif uu kuu noqdo laakiin isku day isbuucii inaad scrub sameysid wejiga maqaarka dhintay waa inuu qasab waa inuu daata qofka bini'aadanka wejigiisa waa inuu is-cusbeynaysiiyaa qofka bini'aadanka wejigiis mar walbuu dhimanaya waa inaad cusbeynaysiisaan midaasna ku dadaala sidoo kaleeto deep cleaning ayaan soo wadaa wejiga oo si maalin dhan wejigaaga aad siinaysid inaad nadiifisid asigana waa soo wadaa insha allah waxaa rajeynayaa xabiibti inaad ku faa'iideeyay abaayaasha kaleetana ka faa'iideysan doontaan haddaad videogan ka heshiin fadlan like ii saara haddaa ra'yi wadatiinna commentiga igu dhaafa inta aad videogan lamid aad ku kulmeen waxaa idiin tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu macsalaama fii amaanillaah.